waa isu soo baxay dhigeen ehelada 7 qof oo shalay lagu dilay gobolka Shabeelada Hoose kadib markii uu dagaal ku dhaxmaray ciidamada AMISOM gaar ahaan kuwa dalka Uganda ee dagaalmayaasha Al-Shabaab ehelada dad kale laayay ayaa ku eedeeyay ciidamada Uganda inay si bareer ah u dileen 7 qof oo ay dhamaantoodu ku sheegeen inay ahaayeen raid aan waxba galabsan ehelada waxay sidoo kale sheegeen in aan la aasi doonin meedadka inta ay cadaaladda ka helayaan arintan waa xasuuq waxa dhacay waa dambi dagaal waaciidan hubaysan oo nabad ilaalinna waxaanu beerelay intay qofba meel ka soo qabteen oo ay dileen haddana ay moodkoodi jarjareen way yaaliin cidda wax kale ku sheegaysa naftii baa ka maqanayo way ka qaadeen ha ka dhigta hadda yaaliin meesha yaaliin cadaalad ku sugayaan hadaan cadaalad weynana gacmaheenan cadaalad ku raadsanayna dadka ummadan u sheegayna beesha caalamka u sheegayna dawladda u sheegayna raisul wasaaraha u sheegayna adu waa dhacdadii koowaad oo la kulantay ka cadaalad fal dawladda joogta Shalaambood iyo Galweyn dhamaan ciidamada iyo taliyaasha way yaqaaniin waa dadka cashuur bixiyaasha waa dadka dawladda la shaqeeya maalin kastana waa dadka wax soo saarka maalin kastana waa la baabiyaa safarkay tagaana 10 qof ay hore u dilaan 5 sagaal u soo dilaan cid ka danqanaysana male dawlad naga mas'uul male xildhibaanada iyo dawladda qaramada midoobay adduunka waxaan u sheegaynaa dhamaan inaan arrinkaas ka xunahay aan aqbali karin maanta waxa qoraxdan isoo istaajiitanay shalay ilaa 3 saac ilaa ay hadheeraa u taaganahay waa dhibaatada iyo darxumada loo geystay adeerka aabahay la dhashay iyo wiilasha shaqaalaha la ahaayeen iyo wiilasha masaakiinta oo darawaliinta oo wadada socdeen dhibaatadan mar maahan laba maahan saddex maahan way soo noqnoqotay laakiin maanta noogu faalxun waxaan rabnaa maanta meedkeen oo filijiyoor ugu jiraa ilaa ay hadheertaan in wax nala hadlo xalay ilaa iyo hadeerta ana CID isbitaal madiina aan ka dawareegeen xal waxaa la gaarsiiyay heer wariyayaasha anaga war naga duubaa in la ceyrsado oo la bursado taasna waxaa sabab u ah dowlad Soomaaliya dowlad Soomaaliya waxaa ka codsaneena inay nagala soo garbaxdo meedkaasna ma duuganeeno ayadoona nagala soo garbixin haday ka soo jawaabi weeyso nin iyo naag iyo cunug inta Shabeelada Hoose ku deganahay waxay naga sugayaan xirooyinka AMISOM ee degan yihiin oo magaalooyin ku yaalo sugnimadoona sumanka ay keenay wiilashii shaalna la kalaayay oo ku leedahay qaasaan Shabeelada Hoose aniga wiilkii baawurka watay ayaa ila dhashay oo walaalkay ahaa iga yaraa dad iga yarahay waxaan ka cabanayna oo meeshaana sugnimadna wax kale maahan dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayna dadkii la laayay oo shaalna la kalaayay oo Ugandaas ay laayeen waa inay dawladdu ka soo jawaabtaa meedadku meeshay ku xarisnaanayaan dadku waa in laga soo jawaabaa oo warqadeena dawladdu ay aqbasho waa ka xunnahay walaalahayna waxaa la qaybsanaynaa dhibaatada soo gaartay waa la qaybsanaynaa maanta dhib zaa'ida ayaa ku dhacay dadkii waa lagu laayay miina lagu xiray hilibkooda loo rar baa lagu shubay waxa aqbali karno ama aqaada karno ma jiraan beerelay labada Shabeelle way isku xiran tahay hal waaye dhibka xagga ka dhacay waa nagu dhacay dadkaas dhibaatadu gaartay sida ugu dhaqsada badan dawladdu inay uga jawaabto shacab waaye waa beere falato waa la arki dara dad la dilo lama arag dad inta la dilo la qaado miina lagu xiro hilibkoodi la waayo halkaasay u ooleysaa dawladda u yaaliin loorkaas waxaa ku jira oon la aqoonin dad baabacaya intaas dawladda looga fadhiyaa mudaharaadkana waa la wadaayaa cabashada waa la wadaayaa ilaa dawladdu ay xal ka gaarto arrintaas soo farageliso si kastaba ciidanka midowga afrika ee AMISOM ayaa sidaan oo kale gobolka Shabeelada Hoose ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya ugu xasuuqay dad shacab ah waxaana falkii dhacay shalay uu ka dambeeyey kadib markii qarax miinada la eegtay kolonyo ay la socdeen ciidanka midowga afrika ee AMISOM gaar ahaan kuwa ka soo jeeda dalka Uganda عبد الفتاح مؤمن 5 تي في مقدشو